tirinta iyo ogaanshaha xog sugan oo ku aaddan shaqaalaha dawladda waxay laf dhabar u tahay tayeynta iyo kor u qaadis loo sameeyo shaqaalaha dawladda si muwaadiniinta dalkan ay u helaan adeeg hufan iyo shaqaale u darban gudashada waajibaadka qaran ay gacanta ku hayaan. Hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa maanta waxay si rasmi uga bilowday magaalada Burco tirinta shaqaalaha laamaha dawladda ee ka howlgala guud ahaan gobolka Tugdhar iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Tirinta shaqaalahani hore uga soo qabsantay gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo sidoo kale Saaxil ayaa magaalada Burco waxay ka socon doontaa muddo 9 caanamaala. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Shirmaarke Axmed Maxamed iyo sidoo kale saraakiil ka socota hay'addaasi ayaana si rasmi u daafuray mashruucani. Gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo sidoo kale saraakiil ka socday Bangiga Adduunka ayaa goorintiiba ka hadlay daafurka tirinta shaqaalaha dawladda waxaana faahfaahinkii bixiyeen mashruucani. Farxad bay u tahay hay'adda shaqaalaha dawladda hay'adeenadeeda iyo madaxdeedaba in maanta aynu soo gaarnay gobolka Tugdheer caasimadiisa Burco. Sidaad ka warqabtaan, beryahan muddo 2 bilood ah waxay soo socday howlgal adag, buuraha dushooda, bannaanada iyo dhirta hoosteedaba lagaga soo shaqeynayay sidii goob kasta loogu tagi lahaa shaqaalaha dawladda halka ay ku sugan yihiin. Ilaahay mahadii, 2 bilood baa maanta noo dhammaaday. Shaqo adag bay ahayd, laakiin dardar iyo hawlkarnimo ayaanu ka sii qaadnay, waayo aragnimo aanu ka sii qaadnay. Maantana waxaanu hawsha ka bilownay, waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolka shaqaalihiisa muddo 8 maalmood ah. Waxaanu markaa aad iyo aad uga codsanaynaa guud ahaan shaqaalaha iyo dadka gobolka Tugdheerba sidii lagu yaqaanay dardarta lahayd ee soo dhaweynta lahayd inay gacan ka siiyaan hawadeenada iyo madaxda gobolka iyo madaxda hay'adda shaqaalaha ee halkan hawsha wada sida hawshaasi ugu suuragalin lahayd, sida ugu quruxda badan iyo sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka, mashruucan qaybo kale ayuu awoodda saaraya, maaha in tirinta shaqaalaha kaliya awoodda saarayo. Capacity building uu sameynaya, tababaru uu sameynaya, shuruucihii iyo xeerar loo baahnaa shaqaalaha tayeyntoodu wax ka qabanaya, meelo badan buu wax ka qabanaya mashruuc haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaliya aad ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha, 2-3 week muddadii ugu dambeysay waxay qaadatay tallaabooyin wanaagsan bay sameysay, la'aantooda hawshan lama qabteenba. Hawsha halkan maanta inooga bilaabmaysaa xarunta gobolka Tugdheer magaalada Burco, tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda tirakoobkii oo maanta xarunta ka bilaabmay gaar ahaan degmada Burco. Gudoomiyaha gobolka Tugdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna ka hadlay halkaasi waxa uu fariin u diray shaqaalaha dawladda ee ka howlgala gobolkani Tugdheer. Runtii kelmadda halkan maanta aan ka gobolhaan aan ka leenahay waxa weeye fariin aynu u direyno dhammaan shaqaalaha dawladda ee gobolka Tugdheer in ay u soo diyaar garoobaan qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii dugnidsa uu haysto. Marka shaqaalaha gobolka Tugdheer waxaan leeyahay fursadaasu yaanay idinka lumin, waa inuu qof waliba soo qaataa waxa weeyaan dugnidskiisa, waana inuu yimaadaa goobta xarunta gobolka ee ay ka socoto diiwaangelinta mashruucani. Gabagabadii gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Shirmaarke Axmed Maxamed ayaa waxa uu si qoto dheer u faaqiday siyaasadda ay ka leeyihiin tirinta shaqaalaha dawladda Soomaaliland. Saaka waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda gaar ahaan gobolka Tugdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhaweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaale diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyo inay ku jirto in la tayeeyo. Saaka waxaynu daahfuraynaa gobolka ballaaran ee Tugdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay taabaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo waxaynu u soconnaa shaqaalaha dawladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda si aynu xogta iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadano inaynu horumarino. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaalaha gobolka Tugdheer intaas ay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaato ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaanto kii in laga maqnaa ee ku talagalay G4 isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey 2 meelood ka mishaar qaadana gacanada baa lagaga qaban doonaa qaranka waa laga saari. Inta joogta ee wanaagsan ee tabaysay in kor loo qaadana saaka waxa u bilaabantay in xogtooda la soo helo. Xogta markaynu helana insha Allahu ta'ala wayna horumarinayna shaqaalaha Soomaaliland waxa u furmay albaabkii horumarintooda. Waa Khalid Bakayle, Fogaanaraga Xorta iyo Star TV Burco.